بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا ونعكسن داود يال كسر دوا هذا برنامج كيني دبك هذا برنامج كده دبك هذا القيبتن وحنا كويه قدونا ملحوينها الدولة ديجان كصوم على ذا مظن مصطفى محمد عمر أيان أجي دونا أو اللي بيجرسدي سنة جوري يصير لبعد مدة الحين تيسا أيا كوبك نيد مالين تشل أيها هيد أو تاريخ ذو أيها هيد لبيا الله تنك بشر أغسطس سنة الله بكوني الله تنك وها الكاس اللهم جعابي أما أو سر رسمية النقضي مدحوينها دولة ديجان كصومالي ذا لبي الله بعتنكي بشي أغسطس سنة دي اللي بكون يسدد هي طبعا كي سدد سدرادد مدة الله بسنا أيو حلهين تيسو هاتن أي مريسا ولي بالله بسنا أيو مالن أي مريسا ما أنت وصدق هي الله بعتنكا بشة أغسطس سنة دي الله بعتن الله بعتن سدرادد ما أنت وحيوت هاي الله بسنا iyo hal maalin waxaan eegi doonaa waxyaabihii uu qabtay muddada 2 sano ah ee kasoo wareegtay sanad guuradii xilhayntiisa inkasta oo uu san madaxweyne rasmi ah kulkii hore oo xilkan loo doortay ahayn ee waha madaxweyne dhaxlay muddo 2 sano oo maaragtay ku meel gaara sidoo kale uu ahaa maaragtay madaxweyne ku xigeen madaxweyne oo ilaa iyo hadda dhanka Itoobiya marka la yiraado ay ugu yeeraan madaxweyne ku xigeenka deegaanka Soomaalida waxaynu eegi doonaa bal arrimahaasi oo dhan anaga laakiin Soomaalida marka la yiraahdo waxa uu isagu baade madaxweyne waa ama ku xigeen ha ahaado ama ku simaha ahaado wax kasto uu yahayba isaga ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sida daraadeed waxaan eegi doonaa intaas uu joogay 2 sano waxyaabaha la oran karo uu qabtay waxyaabaha dhaliil uu leeyahay inkasta oo barnaamij dambe aanu jecel lahayn inaanu arintaas si weyn ugu falanqeyno wixii mucaaradada iyo wixii taageerana xilligaasi ay noqon doonto haddana waxaanu hab saxaafad ahaan u baahin doonaa inta aanu isleenahay muddadaas 2 sano uu joogay waxyaabahii muhiimka ahaa ee ku gadaana shaqadiisa jaamacu soo dhawow Mustafa Maxamed Umar shalay buu laba jirsaday xilkiisi 2 sano ee uu joogay inaguna halkana soo fadhiday xogal baan ka ahay wixii dhacayay inaga oo mucaarad iyo muhaafad midna ka fiirineynin bal aan ka fiirino waxyaabaha ama uu qabsoomay ama uu qabsoomi waayay soo dhow maxaa tiri horta muxuu ahaa waa tiri ku simaan baa tiri ku xigeen warbaahinta Ethiopia laftaadu waa dadka bastoolaysay maya warbaahinta Ethiopia laftaadu waa xustay moogtahay ilaa iyo hadda waxay ugu yeerayaan vice president marka sidaa daraadeed laakiin Soomaalida marka la yiraahdo oday horta Soomaalida kaga isaga madaxweyne waa taas waan qireyna laakiin dhanka Ethiopia marka la yiraahdo wali uu ku xigeen bay ugu yeeraa waata aad baad maasantahay saaxiibkay Nuur Maxamed horta waa ugu hambalyeynayna madaxweyne Mustafa Maxamed Umar muddada 2 sano ah ee xilka deegaanka Soomaalida uu soo hayay iyo dadaaladii tirada badnaa ee runtii uu galay sida ay noogsoonahay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ammaan badanna uu leeyahay dhaliilo badanna uu leeyahay awl hore inagu mucaaradna kumayna ahayn muxaafadna umayna ahayn weligeenana maana mucaaradin weligeenana muxaafad maaragtay rasmi umaana aan noqonin ee keliya waxaan ka hadalnaa yacni maaragtay geedi socodka maamulkiisa iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ayaan ka hadalnaa dadka marka waxay u haystaan in maaragtay qofka haddii la sheego dhaliilihiisa saxaafaddu sideedaba waa midda u dhaxaysa dowladda iyo dadweynaha iyo bulshada ha dowladda iyo dadweynaha waxa isku xidha waa saxaafadda ayada ayaa marka soo gudbisa maxaan ku dhahayto xaqiiqada jirta anagu waxaan xaqiiqada jirta ahay marka xaqiiqada saama hadlin ha ama yeelanayso wajiga dhalinyarada ha ama yeelanayso wajiga bogaadineed laakiin Mustafa Maxamed Umar waligaa horta maana personal attack kumaana sameynin haddii kadibna insha Allah taala ku sameyn mayno kaliya waxaan ka hadalaa waa qaab maamulkiisa markuu wax wanaagsan sameeyo waan sheegnaa markuu wax haleeyana waan sheegnaa waa madaxda oo dhan Soomaaliyeed farmaajo sidoo kale maxaan ku dhahdaayto kolba cidii maaragtay aan isleenahay markaasi mas-uuliyadda lagu dabageli karo ee haysaab aan isleenahay waajib baan naga saaran inaan dabagalo annagu aan shakhsiyadiisana ku xadgudbaynin maxaan ku dhahdaayto ammaan iyo buunbuunin uusan lahayna aan dusha ka saaraynin marka madaxweyne kasta oo aan wax ka sheegno ma aha in aan maaragtay ama mucaarad ku nahay ama muxaafad ku nahay waxaan gudanaynaa waajibaadka iyaga saxaafadnimo oo maxaan ku dhahdaayto aan bulshada u hayno okay kasoo gudub maxaa jira madaxweyne Mustafa Maxamed Umar 2 sano u dhamaatay 2 sano u dhamaatay shalay uu ekayd 22-ka bisha Agoosto maalin caan ah ayay maanta koob wuxuu ka bilaabayaa
صدحي توم بلود مياه مال انت هرتا ولبي الله تنكي أغس لما قعبي هبين كيدي أدي السواب الشربة كدعي مدحوينها وحا قال لوحا سوستا إنو شركة سكي استاقي إنو يري مارك تاي وحاد ربطان بالوران كرتان هذا ربطان لحا وركاس حوكي مجي إلي باتقي لوك لو رويي بي مركا تدكي مارك تاي فيو ذا حقي قادين حتى حتى تلالان وحبنك مجلي وحبنك مجلي سيدا الدراد داد حربة دوتيهين فكر كينا إيكاي هذا أمودا مايو حربة فكر كينا وتين حيابيه كلا وشي واحا كم دها إنك ستو يسوى أفكي سونا مركا كشيكين هذا ندد ماشي تشوي الرقي ولي بقات قربها هو ذا وحا إيشيكين حالان كان لبدلي مقع لبدلي محيبا لبدلي وحبا ضمبا إيشيكين وحا صورنا اللي هو كدولينا لحاقب صوني أهد بلد مهسان دهي مدى حيني مصطفى محمد عمر هرتا وحيوي مدل بربراي يدولد نظام كذي وكلبس جروبي وقبي هامبا شرعي يعني نظام كي يهنان كي دولي قاها محمد رهاية وماشا كبحي دل يدولد بربرتين الدواد قران كرتاليب كايلاد هاي دل بوبي لقاليه سي دد ماشي لي كوداتي بلايا كرد عضي ليسكو إريادي يعني وح نظام اه وقبي هامبا كتراه وسجرين ايو يمد ان شخصي لغو بدلي عبد إلي محانكو ده هدايتو إلكا عاسي ها يعني ماشي عبد إلي بوچوغي مو يعني واح تلاباه وقاذي ما ايني چين واح ندمو ونقبان كرنو دل يديغان للو وريغي وملتاليغا إتوبيا وحوكو قابصاداي عيدا مادي ليو بوريس كاهانو اي بنانكا او بحير مقالدا ومحانكو ده هدايتو يعني حالدو اي ميل قاب دران مرايسو oo sim maaragtay markaasii uu la isoo jiijid iyo sidii maaratay bal ciidanka loo soo gaaray waha ha xilli yani maaratay yani maaratay ad u adag ayu horta madaxweyne mustafa maxamed umar yimid runtii dadaal badan buu sameeyay arintii buu la falgalay teeda kale maamulka iyo yani dadkii meesha joogay ee ka sii horeeyay isaga maamul ahaan waxay noqdeen wax qararay oo hanti ama hala qararaan ama gaadiid hala qararaan iyo wax sii joogay oo maxaan ku ilaahdaayto markiiba waxa weeye waxay noqdeen qayb oo kamida maxaan ku ilaahdaayto nidaamkii iyo systemkii cusbaa ee Mustafa uu meesha la iimaaneeyay iyo markiiba dhex ordeen waxa weeye marka Mustafa Maxamed Umar yani marxalad adag oo qalafsan oo aad iyo aad u dhibban uu ku soo hagaagay marka uu la dabaashay si fiican buu u maareeyay xaaladii buu dajiyay een maxaan ku ilaahdaayto cid markaas la daba galay meena jirin ki carreyna laga ma daba tagin maxaan ku ilaahdaayto ki joogayna wax looma raacanin xaaladii buu dajiyay wuxuu soo dhaweeyay dhamaanba maxaan ku ilaahdaayto mas'uuliyiintii kala duwana ee meesha joogay waxaan xasuustaa ama baa aan filayaa in ragii airport-ka ku soo dhaweeyay miyamsa kulankii koobaad miyey ahayd meesha meesha madaxtooyada meesha airport-ka meesha dadka ku soo dhaweeyay meesha ha een dadkii ku soo dhaweeyay waxa kamid Hassan Jaclay Cabdiraxmaan laba goole taliyihii ciidanka Liyu booliska aadiyan Soomaaliga garan xaaladda marka madaxweyne Mustafa Maxamed Umar uu dajiyay site haybo maratay Bologna dhulka u dhigay een hawshii marka deganaan iyo qaab maaragtay ay ka muuqato xilkasnimo iyo mas'uuliyad buu ku qaabilay runtii dawladdii buu soo dhisay markii uu dawladdii nidaamkii soo dhisay ayaa marka reshuffle-kii uu sameeyay baa waxa qayb ka noqday hoggaankii sare ee ciidamada Liyu booliska iyo maxaan ku dhahay takii ciidanka ee booliska deegaanka Soomaalida iyo aduu heedihi amaanka ka qayb noqday general Mouser waa kii soo magacaabay xagga kale ee booliska caadigaana waa kii soo magacaabay general Maxamed Yare ee halkaas marka xogaa ee saraakiil badan oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta hay'adaha amaanka yey marka bilaabeen farxad een ma jirin amar isagu u bixiyay oo uu ku leeyahay maxaan ku leeyahay to dhamaan eedaysan kasta iyo cid kasta oo laga shakisan yahay yaan maaratay hala soo qabto mayna jirin laakiin dadkii iyagu maaratay dareenka qabay oo dhan ayriin cun calooshiisu ka yuulul qabaaba la yiri moogtahay mid garow ka dhaca iyo mid hargeysa ka dhaca iyo mid halka iyo baladweyne orod ku gala iyo markii dambe adoo meel bala sugu yimid oo halkaas maaratay xoogaa yaa iyaduna waxay noqotay caqabad hor istaagtay maamulkiisi xogaa yar dardarta ku socday oo ciidankii Liyu booliska shaki iyo qolo iyagii oo dhan maxaa ku imaartay aan xitaa waxba geysanin yaa iyaga naftirkoodu shaki bilaabay oo muddo waxay qaadatay in ciidamada Liyu booliska maartay la soo dumo dib maxaan ku yiraahdaayto ay looga dhaadhiciyo in maartay hoggaankan cusub ee uu yimid uusan ahayn hoggaan cadaw ku ah intaas waxaa haddana maartay lagu buufinayaa ciidanka Liyu booliska waa la idin baabbiinayaa qoryaha la idin ka dhigayaa xagga lagu boodayaa waxba uu dajiyay xaaladii oo dhan
مدحوين مصطفى محمد عمر وحو كقو ليستي سيقود مركان وغاهد الله حالات دي سياسة دي حالات دي أمني يا حالات دي ماركتي أبو ريد إدهيغان كسومالي دي كجيرتي انو ديغو وحا ماركتي او سيكال يلاب او سودوويي او كالين وين او كاقاتي هشيسكي ارورك او ونالف يدولة دي إتوبيا دحمري او ان آمين سنهي ها دي اونا إساقا آهين وح بادن اينا لقبسة وقبسو بلها هشيسكو لكن وحيارة بادن ماركتي ان ينسي تاي نوقي يا ها او اسو فودوديهي يا يان فودودادن ها ان انكستو ماارتي مرر بدن دليل حقا لوغه جيديو ان قيب قيب ماارتي وху ка قاتي وين او لباح قالك دل او غرتيسا سيبا ليه كالين مغلو هو ка قاتي ماركي دنبنا سو دوينتي هوغانكا سره اي جبهدا ايدنا كالين مغلي يو سو دوينتودي يا مارتيسور كودي يا ماارتي يو ка قاتي يعني مركان لها مرتسور ما هين قولي إساقو قوليه كوان مرتسورينينا يعني إساقو ها قاب ماموس مارت الدولة ذيذلي يو أسو دوويي أو أتاقنا محامكو إلا هدايتو قرحضا مارن دانو أتاقنا وكما هسان يهي لا شكرا على الواجب وحايا هيد مارتي شقا لغا باهنا إنو قبطو أو سيدي أي أحايدو أو قبطي إن dalay la kala oo xagga dambe ee oo lafta iyaduna way jiri karaan oo qaabkii uu u maareeyay ciidamada iyo ballama uu uga baxay hoggaanka ciidanka iyo in ciidamadii oo lagu biiriyo ciidamada maareeyay dawladda deegaanka Soomaalida inay qayb ka noqdaan taas waxa weeyaan heshiiska Ethiopia qayb ka ahay iyo heshiiska dawladda deegaanka Soomaalida sida gaarka ay u wada galeen labadiiba gaashaanku ku dhuftay ee ciidankiina si maareeyay aan masuuliyad ku jirin oo yar maareeyay dadkii isagu u diray ay u maareeyeen يا مارتي سو وجهدي يا ها يا لو ماري markii dambana waxa soo baxday inuu isagu arrinkan maartay oo san maartay yani wax uu ka qabanayo aysan jirin sida qofkaasi u maareynayo ama kooxdaasi ay u maareynayso inuu maartay ku qanacsan yahay oo maartay kala dirkooda iyo kala cayrintooda inuu maartay uu si rasmi ah uu wax uga ogaa balse uu san maartay isagu uu san si rasmi ah وسن مارتي أودهن هلا كردرو لكن مارتي قاب سجوني وجوه ذا هذلين كده من محاكم ذا هذاي تدد كلام مع عابي أي مسؤولية داس هاي أودهن أيضا كان حوار هذا الله توري نقوله بهيركو ذي هذا أوكي إن مدحونا مصطفى محمد عمر الدولة دي بصار دي سيد ديجان كي هنان يعني نظام دولي هو يا شيء أذوقه مدو تضرب بلوده كده بحوار سيستم دولي آه يا دب وقصو مقضي ديجان كصو مالذا إن mashariicoo iyo waxa jira waan israacinayaa inta maartay xogaa yar xagga wanaaga ah in ama maartay dhinaca bogaadinta waan israacinayaa mashariicoo waxa jira kulli in anigu aanan ogeyn sidii u hirgelin laakiin madaxweynuhu uu maartay meelo badan uu ka dhagax dhigay oo hadda waa mid iyo waa laba ma dhigi karno in meeshi uu aadaba wuxuu buu dhagax dhigay meeshi uu tagaba wuxuu buu dhagax dhigay meeshi uu tagaba wuxuu buu dhagax dhigay arintaasina kulli waa arin soo dhaweyn mudan iyadana ma fulin markaas anigu waa fulinay ma fulin hadda ma dhahayo laakiin meelo badan buu dhagax dhigay soo agaran in la dhagax dhigo oo de waa iska caadi oo de ninkasta oo masuul in maxaan ku leeyahay waxaan ku dhagax dhigaa qaarna waa fulan qaarna ma fulan marka isagu wuxuu dheeraa wuxuu qaadanaya gaari dhan oo jingada ah miya wax noo caasa oo bahalada maartay meesha yar kuudka la saarayo ee magacu ku qoran yahay hoggaanu si qaar ah xagga mar beel hebla dhiga xagga dhiga xagga dhigde dhagax dhigi uu ka bilaabay duuleedka jigjiga safarkii ugu dheeraa ee madaxweynuhu u galay ee uu ku maray gobollo badan oo ku maray qorax ay ku sii maray ee maxaa ku dhahay meesha leeda shabeel uu ku sii maray afdheer uu ku sii maray hadana kor iyo maxaa ku dhahay tornogob uu ku soo maray ku sii maray ee misna uu maaragtay erar docturka ku soo maray ee intaas oo dhan dhulkii uu marayay madaxweynuhu mid uu kulaj dhagax dhigo iyo mid uu iskuul dhagax dhigo iyo mid uu isbitaal dhagax dhigo iyo mid uu ceel biyo dhagax dhigo iyo mid uu booyad dhagax dhigo iyo mid boowalba waxa uu dhagax dhigay una ahayn safar horumarineed hadana madaxweynuhu qaab siyaasadeed wuxuu uga faa'iideystay baahidii bulshada oo uu yiraahdo afdheer intaas ay leedahay xaggaysaas leedahay intaas oo ay marka dhanka dhagax dhigay marka leedahay mashruuc badan dhagax dhigay iyo dhagax dhigay ha fulan ama yeesa fulin maxaan ku ilaahdaayto in
دينا هيدها الدولية وحاجي ليضنا مارتي مركلة في هيدها أمانك أوكلة بعونه حسمي دلال حق له سمي إن هذا هان الله هيد دينا عمارتي تبى برضا يوعي جلنتا يدبوا هباين ترى وسمي إذا ماذا دل عسين تقار كم إذا سراكيشي أقرنت يوصل أوكلة إن لجرف مارتي درتشوين كسراكيشي متيستي يجنا إن درتشوين كلجرف أريمه هاسون وأريمه بقاعدين مدن ويان سرقالك مدن إن لدل عسيو أما أسكرجا مدن إن لدل عسيو إن لدل عسيو وحويان وبقاعدين بمدن تهي كدالم كأه أودي دولة دمذا يشارك دولة دمذا ضدك كدر منا إن سجن على لجرف جراد هذا يضنا وحويان وحقبت أد ونكسن ويان إن حاجة مركا لنا عير ونكسن حدودها وحويان تلاوين ونكسن بالقاعدة أنت بدن إنك استودي أشيلان مرة بدن إذا قال لك دعين ودبتوي بدن أي مرتي ضدك شعبك أي كسو جارين هذنا يعني لنا عن قبل كشبة اللي مركا اللي يلهدو حدودي سنور قرب أدور ربش ذا كده دعين إن دجال الذي سكية بله أن شيطان كسكوب لقاتي إله بس كسكوب لقاتي إليه ما إنه يجنا وحويان حكومته إنك الليل بدن أيشلان وما رب بدن معرفة الليل إن اللوجس وشذيو هذانا أنت تبرت هذا وين دلالي وين كرح موقتي أو حتى جاردن بابا إنه يجاردو يا واحد أنا هيدو هذا علادي محن كل هاي الرأسية سلحات كده حد عضيه كله إن ضدكو وحيد شيئاً إذا ما أه إن ما ركتايتو يضو إن لباتين كري وحيا رب بدن أما ليك بدن وضاتي لباتين كري إن هذا الدولة دجارهان هذا أمانكو أين ما ركتايتو دوركي لقد دوني أي سن كسر بحن إن كسر مركي دم بقى جارين أو هجان كن بتجريه ده دار حوج لأو بحية أو مركاسي عرب بدن أو أي ده على كده عنا ومري قده يحذها ها إن marka dhan walba amaanka deegaanka Soomaaliya marka laga yimaado beelaha is eriyanaya iyagu maartay geedaha qudhacda hoostooda ama meelaha cidlada isku haysta marka laga yimaado amaanka guud ee deegaanka Soomaalidu waa xasiloon yahay oo ma jirto maartay cid siyaasad isku haysta ama cid siyaasad isku diidan oo maartay qori la taagan ama laga baqayaba inay la timaado een yana ma jirto taasina waxa la dhigi kara yani waa dadaal laba geesooda oo ka wada yimid ururka ONLF oo ككوبادا هي الدولة الديان كصومالي ذا أو أيضا نفتر كذا أن وح مارتي درقن أه أما دن قرية أه أو وين ويشران باتوين أي جيسن يعني قار كم بدي ما ملذا قبل ذا إيو مسؤولين كترسن بلحظة أورك أو نلف أو حبس جسشر عند الرعة أنت الله حلو اللي هذا فيسبوك بدو حقوق قرتي إيو أهما هالنوع عاس ويشران أو يعني مارتي دي هذا ماها إسكو دمان لقى مهرو ماها دليلو مارتي سيوا وين ماها مدحوينهون دي كلي ماها دالكا وحاويان إساقو أغوصة رياي مسؤولين كلا ماموشا وهيادها مارتي كلا دوان إيغا نفتر كوضا إن شاقادو دالغو احترامو حق بيقوليهين مركا شاقادو دالغو احترامي إيغا نفتر كوضا وحاواتش بكساريهي إيغا كو حد قد بن موادنين تا حقوق دوضا أو دوران يا مارت إيغا نواتش بكساريهي مركا naa kale marka aynu ka dhugano maxaan ku dhahdaa inaa dhalilahay inaa aanu nimaadno intana dhalilaha adin waxyaabi uu balan qaaday xaga ama loo balan qaaday inaade inaa magaca iyo calanka iyo waxyaabi la midka deegaanka calanka iyo magaca ha tii calanka iyo magaca horey u jireen uu soo celiyay wax isagu la yimid maaha laakiin inuu soo celiyay sabab maaha waa uu kuma hasan yahay ha laakiin wax isagu uu noqotay si ay ka midaynu soo celiyay ma wax qabti soo celintu wax macnaa kuma fadhido shaati aad ugu warin ka qaato ka soo qaadan kartaa moogtahay hey okay in aad dawladda dhexe iyo meeqaabki Soomaalidu ay kula hayn jirtay muxuu ka qabtay waxba in aad xurriyadda qor ka war waxba waa dhinacyada aan rabay inaan u soo maartay haye soo dhaw waa dhinacyada aan rabay inaan iyagana faafay waxa sheegtay waxba waxyaabihii bogaadinta ha waxyaabihii wanaagsanaa wanaagsanaa waa sheegtay حق دليلها حق دليلها وحي وراكسنا وقبطي ها انا عاد دليلها هل هي لا صار ولا غدغن هي وكادي ان مركا دنا عاد دليلها ان فيرينو حنبليه لا اسغا دبا ايمانيا لما ديري مركا ان فيرينو دنا عاد دليلها مدحنا مصطفى محمد عمر كو وحن كبلاابينا دولته اما حكومته اسغا او غروودينكا او يحي ما اها اسغا شخصيتيسا حكومه او غروودينك او يحي مدحوينه مصطفى محمد عمر با كبلاابينا مدحوينه مصطفى محمد عمر حكومه اسو او سو دساي اي وزيرهده او مغاعاباي كما امر قاتان وزير ولا وزارته جوج اسغاله واي تا اسغاله ويدين حاي كوتيد بس له وحان وحاي كوتيميد يعني ماركتي
دك أمشى كاني وحيه دك وفرسمك كاني إيه ما أحدد وكحش أقان توضا إيه كرتيد توضا إيه خبرة توضا أما معرفتايت وحرف توضا سياسة ديت دك وكحش ما أحد طبعا معنا المحلل هاي تلع سجع جزاتي ما يا دك سوور حتى تلع سنين دك وحش كم أونا حولان كرتيد توضا إيه أقان توضا سو ما نقرأ كم أونا حولان وحول كحش أي كل بعض سوين سوور حلي أو كاني ما كاني نيك أقان تيسة نيك اللي وحش أي أقان تيسة يعني نيك قاب قرابة أنا هب الإيه مجاو كويمد أما صاحبتي نما كويمد وشغل اسكم لها ninka farsamada ku yimidi ninkii farsamada ku keenay kama amar qaato wuxuu u arkay meeshan in loo dhiibay kaasina uu meeshiisa haysto laakiin ninku markuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo xirfadiisa markuu ku yimaado shaqadiisana uu ilaashanayaa in barri la qaadi karo magara hantida iyo bulshada waxa ay leedahayna uu haynayaa laakiin qofkan markii lagu soo magacaabo farsamo farsamada soo haday noqoto qaraabo iyo ehel ha ahaato haday rabto in adeer uu ha ahaato haday rabto abtiyo uu ha ahaato haday rabto eeday ha ahaato waxay dooniba ha noqoto haday rabto maxaan ku yiraahdaayto nin maaratay mareekanka ka soo hadlay hebel iyo magac uu ha yiraahdo marba hadii mas'uuliyadda qofka loo dhiibayo loogu dhiibo waxaan aqoontiisa ahayn ee loogu dhiibo farsamo kale ama maxaan ku yiraahdaayto een qaraabo ama ehel ama saaxiibtinimo ama ba dawladda sare ha soo dirsato waxay dooniba ha ahaato marba haduuna ninku shaqada ku imaanin isaga farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa haduuna ku imaanin waxa weeyaan kii keenay gabgablu noqonaya wuxuu aaminayaa hantida inuu isagu leeyahay wuxuu aaminayaa booska inuu isagu leeyahay laga qaadi karin madaxweynuhu awaamirta uu soo bixiyo maxaa ku yiraahdaayto si toosa uma wada fulinayo een hadii xoogaa yar la isku murgucdo halkaas uu gafuurka u taagayo uu umlayaa oo wuxuu maaragtaayto qoliyihii farsamadii ka dambeeyay in maaragtay loo magacaabo yuu maaragtay taarka qabadsiinayaa oo halkaas uu warsiinayaa een musafiix waxa laga yaabaa xagga in lagala soo hadlo ninkaas markuu u dhib badan yahay waana dadka noocaasi waa dadka ugu badan ee boobka hantida sameeya ha marka waxa laada xukuumadda mustafa saasi u badan yahay basaas ma boqolkiiba sagaal iyo sagaashan boqolkiiba sagaal iyo sagaashan ama boqolkiiba adigu sagaashan iyo sideed iska dhex kumayna imaanin xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda laguma soo xulanin waynu naqaanaa mas-uulka kartidiisa lagu soo xushay ee shaqadiisa maaragtay ku yimaada aqoon iyo maaragtay waxbarashadiisa iyo cilmigiisa ku yimaada iyo kan maaragtay meesha la keenay farqi shaqo iyo shaqo toona isku mar aha in shakhsiyaadka yar yarka ah ee maaragtay aqoontooda meesha ku yimidna waa laga dareemaa waa wasiirro maaragtay 3 iyo 4 aan dhanayn gabigoodaba anuu hebel hebel weey dhimahay marka inta badan madaxweyne mustafa maxamed umar dhaliilaha uu leeyahay waxa weeye xukuumadda isagu uu soo magacaabay inuu sa xukumin taasi waxay keentay habacsanaan maamul taasi waxay keentay nidaamkii dawliga ahaa iyo sharcigii in maaragtay loo hoggaansami waayo taasi waxay keentay in hantidii ummadda maaragtay markii jeebka laga buuxsaday inta baabuur lagu raro in Hargeysa loo safriyo iyadoo cash ah soo garan in marka kala amar qaadasho la'aanta xukuumaddu waa mid horseeday habacsanaanta iyo isla xisaabtan la'aanta iyo nin waliba wixii uu hayay inuu maaragtay jawaanna ku gurto ama uu faraqeeda ku shubto soo garan in habeen hal cad iyadoo qorraxdu duhur ay tahay in jigjiga inta baabuurta maaragtay ambalaas lagu cabeeyo lacag ambalaas ma aha hadda ma aha wax la qarinaya ma aha ambalaaskii loogu talagalay dadka dhaawaca in lagu qaado yaa inta lacag lagu cabeeyo waxa la geynaya meesha la yiraahdo wajaale samada garan jiricada lagu qaado maxaa ambalaas lagu qaado iyo ma garanaya farsamadaasi waa kulli farsamooyinka badan lama baarahay isleeyihiin miya mooji magaalo qaran baa lagu dhaafmaya yaa ma garanayo marka dhaliilaha marka xagga dadaalka guud ee degmooyinka ama deegaamada marka la yiraahdo iyaga nidaamka dawligu uu kamaba hirgelinba degmo walba waxaa loo magacaabay ama la geeyey maxaan ku yidhaahdaayto nin meesha ka soo jeeda oo ninkii markii meesha loo magacaabo wuxuu aaminsan yahay inuu isagu meesha leeyahay qofku u dhihi kara male dhaqaalihii iyo lacagtii miisaaniyadda ahayd ee degmadu ay lahayd waxa weeye wax shaqo oho lagu qabanayo male ama jigjigaa lala aaday ama dirdhabi iyo adhisabiya halkaasa lala aaday halkaas ama joogga markii la gaaday miisaaniyad sanadeedka kale wixii soo haray unba la dhahay hal soo xisaab xidho unbaa xoogaa yaroo xisaab xidho oo lagu soo maaratay
إن برقري مثل يعني نصو كاب مرك قيب توان فهمني مامل حقي سواي مرك هدينا عدالي لها مدحوين مصطفى محمد عمر دالي لها مرك أن يرفير إنه حق الديقان كسومالي ده سيدوه كلا مدحوين مصطفى محمد عمر إن وحلو ميه كالسوني دي شعب كسومالي وحلو أها هورت مدحوينها كري الديقان كسومالي ده سومالي شعب كسومالي لديه كرو بقول كيبا بقول ويتاقيرين سومالي labada sano ee uu joogay hal sano oo kamid madaxweyne Mustafa Maxamed Umar shacabka iyo isagu way islaha way is dhiic dhiicaysanayeen ma ahe oo dhaleysha iyo bogaadinta iyo dhaleysha iyo bogaadinta laakiin halkii sano u dambeysay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar sar ku dhaw ku dhuftay wuxuu lumiyay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed wuxuu kalsooni ka raadiyay meelo kale Soomaaliga waa isaga waa meeshi aan sheegay jiray maxay ahayd xamaarada xageeda miya in maxaan ku ilaahdayto in dhaqaale fara badan oo shacabka Soomaaliyeed baahi badan uu qabay oo aynu ognahay yaani qoladji waxa ka taagan ee barakacayaasha jooga ee dalkoodii iyo deegaankoodiiba laga soo barakeeyay iyaga oo baahan cid wax u qabatay jirin iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Umar lacag ku bixiyay barakacayaashii aan ka qabanayo jaamac raali ahow barnaamijkan waa inagu dheeranaya xagga waxba yeena si gacan togaaleen aanu nimaadno waa dhaliilaha fiiri ma aha gacan togaaleen aanu madaxweyne Mustafa Maxamed Umar shakhsiyadiisa waxba kama sheegay waa maamulkiisa wax ka sheegaya kee mudan marka adiga mas'uul tahay ka jooga jigjiga duuleedkeeda iyo ka baxardaar jooga marka kaba soo qaadba inay yihiin laba muwaadin لكن عدينا ما هنينو سيا بنا كلا سو استاقر نو والله يا والله يا دولة الديوان كسو ماري ده العد بقل مليون او ديق ده تدكي احمار ده هاي ورمضو براكع سيبا الولاية اوكي وحاتي دنك وقولها الدولة ده اي قاعده اي محان كودة ده اي تو ورباهين تلقى الشيقة اي مر والبا ماها واح مارك تلقى قرن اي واح كان ماها inaa ana soddon kii milyan ee bangiga dhexe Itoobiya uu ugu yabo 500 yahayd iyo maqaan waxa ahayde uu ugu yabo ahay dadka qoloji lacag la qaybinayo barakacayaasha loo qaybinayo meeshay martay adu kaalay sheeg halkoodiiba joogan dadkii ayaa qad lacag mooj dawladda dhaxan bixin dawladda bangiga dhexe ee lacag waxa ay ku dhawaaqay maartay lacag xoogaa ah oo dadkii barakacayaasha ahaa ee dagaaladii sokey iyo colaadihii intii maaratay la xarbiyahay kooxdi TPLF dadkii ku barakacay ayaa lacag loo qaybinayay way jaamac waa maasan tahay lacag 300 milyan ah anuu bangiga dhexeyo maqaan wuxuu ahaa mid bangiga dhexeyn waa haaban aad u filaya laakiin mid kamid aduu heedaha waaweyn ee dawladda Itoobiya federaalka ayaa lacago waxa ay ugu tabaruucday maxaan ku ilaahdayto dadkii barakacay markii lacagta madaxweyne Mustafa Maxamed Umar 100 milyan oo ku yabo hayay in maxaa ku leeyahay fanrizm kii loo sameeyay barakacayaasha qoomiyadda axmaarada 2018kii bilihii ugu dambeeyay maalmihii ugu dambeeyay mise 2019kii horanteediiba markii loogu yabo hayay activistyal isaga taageersan baa waxay ku doodayeen inagu 100 baan bixinay 1 bilyan baa la inoo yabo hidoona oo fanrizm yaa la inoo qaban doonaa fanrizm la inoo qabtay iska daayay tii bangigu uu ku yabo ahay adu hay'addu ay ku yabohday yaan ilaa iyo hadda ina soo gaadhay waad maadan tahay waxaad hadaa sheegtay dhanka markaan ilaahay xurritul qowlka waxba lagama qabanin baad tahay habal lagama qabanin waxaan ognahay deegaanka Soomaalida in qof walba uu hadlo qof walba fiid xitaa dadkii Facebook-yadooda ma aragtay magacyada kale ku qoran jiray ama sawirrada kale saarin jiray inay had sawirkooda sawada saarteen magacoodii iyaga u saaran yahay sawirkooda u saaran yahay ay waxay rabaan oo xataa dhalinyarada dawladdu ka mid tahay ku ma aragtay ay ku sheegaan warba ku yaala warba ku yaala iyo sheegaan arintaas ma aysan ahayn xurritul qowlka wax laga qabtay innaga meesha joogna yaa hadlayna kuwa gudaha jooga hadlaya dadka meelaha kale dibadaha jooga soo wada qeyliyaya inta aynu dhaliilihiisa sheegayno kii ka horreeyay lama sheegi karaynin soo ma aha wax uu qabtay oo maaragtay xurriyadul qowlka laga qabtay yaa ka mid ah dadka jigjiga jooga maxaan ku lahaa xurriyadul qowlka ka faa'iideystay ee life intay soo galaan dhaliilaha dawladda sheegay bal qof iyo laba iiga magacow mayna jirin dad kale oo qoraalo soo qora oo badan oo qaar oo life ku jiraan oo qaar dad kale ku jiraan oo iyagu si caadi ah Facebook-yadoodu u adeegsada oo dawladda halkaas ka afufa gudihiina jooga horta waa mahadsan tahay waa run way jiraan xilligii horaba dadkan aad sheegayso way jireen dad wax qorqora way un jireen ama magacooda ha ku soo galaan ama balaahay ku soo galaan website-ya jigjiga dhexdeeda yaa lagu qoray mucaarada ii qasood baa ii ka waxay doonay baa haatay kuwan hadda inay qarsoodihiin iyo kale maada ka warqaba waxa la yaqaan way cad yihiin way jiraan haa iyagu dhumashay inay ku qorayaan iyo in kale maada ka warqaba iyo inay banaanka la taagan yihiin fiir markaynu xaqiiqda u soo noqono
rag badan baa jira waa run oo wax qori jiray waan ka soo bilaabayna waxa kowka ah ninkii dhigi jiray siraj aadan ba kamid aha ama kowka ah waxa ku xigay ninkii leeyahay ama qaybka ah ninkii dhigi jiray ee maxamed culaad waxa ku jiray maxan ku dhahay ta koox dhalinyaro ah oo maaratay ururka oo lafka tirsan oo gafdiid khaleef oo qayb ka yahay een koox badan oo dhalinyaro ah oo nooc ay dooniba han noqdaan ee ama oo la faha ahaadaan ama dowlad deegaaneedka Soomaalida ha ahaadaan ya maxan ku dhahay waxa dooniba ha ahaadaan ya jiray wax qoray raggan saddexda ah ee aan soo magac dhabay waa saddex activist weeye saagran siraj aadam wuxuu kamid ahaa saddex siyaasiyan waa saddex activist dad maqashba siyaasi Soomaa activist baa maartay waa siyaasigii baa activist noqon oo journalist baa activist noqon oo dhaqtar baa iska noqon oo aduu saddex siyaasi ka soo qaad waxay dooni baa xaliyo waa hore uu ahaa madaxweyne ha ii kaadi ka hor baan ku sheegayay saddexda nin waxay qayb ka ahaayeen dadkii maxaan ku ilaahday ay tahay halganki kooxda TPLF lagu la jiray ka soo qayb qaatay ninka la yiraahdo Siraj Aadan muddo dheer buu u xidnaa Soomaa garan een ninka la yiraahdo Maxamed Colaad maxaan ku ilaahday ay tahay isagu wuxuu ahaa dib joog buu ahaa oo jiraa'id buu qori jiray oo wax ku qori jiray oo 24 ka saac dadkii maartay af ku dirirka ahaa buu kamid ahaa ninka la yiraahdo Gafdiid Khaleef deeso ururka hubaysanay oo aan laf buu ka tirsanaaba Soomaa garan marka dadkii noocaas ahaa markii meesha ay yimaadeen dadkii soo dhaweeyay ee waliba xilalka ka qabtay qaybtood yey ahaayeen xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haddana markii la iskhilaafay kala aragti duwanaanshaha siyaasiga ahi waa wax ma aragtay caadi ah weeyaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii ragii koor yimaadeen ay wax ka qorqoreen deemid walba waad ogeyshan laamood buu kala booday xitaa Gafdiid Khaleef oo golad dhexe ah oo mas'uul jabhadeed ah ama xisbi mucaarada ah uma una tixgelinin mana uusan ixtiraamin afkaartiisa haddii uu dembi ama faldembiyeed sameeyeyna ama maaragtay xitaa ay maaragtay lagu nabay xaq iyo waajib ma ahayn in la xidho waxay ahayd isaga xasaanad buu leeyahay inta looga yeedho xarunta maaragtay dembi baarista in halkaa kiis lagaga furo maxkamadda loo diro leeyahay xilligaas maxkamadda imow markii marka dambiga lagu helo in la yahay oo aan laf ka qaatan ninkan xasaanada sharciga kama uu sareeyay soo garan laakiin mas'uul xil dhibaan eeg waa xil dhibaan weeye Gafdiid Khaleef xil dhibaan marka inta loo yeero la iska xidho biduuni shuruud oo haddana maxaa lagu xiray Facebook isaga gola dhexe urur buu kamid yahay xil dhibaan waa xil dhibaan buu u matala gola dhexe dad maqasho waa xil dhibaan laakiin xil dhibaan deegaan kamid ma yahay xil dhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida ma hadal laakiin isba gola dhexe maqasho hadda soo xisbigan BB soo gola dhexe ma laha golaha dhexe ee xisbiga golaha xil dhibaan ma waa gola dhexe ma awood xil dhibaan laga hadlayo waa iyaga sharci dejin u ah xil dhibaanadu maxay qabtaan sharciga uma dejiyaan Soomaa hay'adda fulintana way la xisaabtamaan Soomaa kuwanina heer xisbi bay xil dhibaan ka yihiin oo shuruucda xisbiga iyaga dejiya maxaan ku dhahay haddana hay'adaha fulinta ee xisbiga iyaga la xisaabtamaan marka golaha dhexe waa booska xil dhibaanka xisbi haddii maqashana waa qaab dawladeed buu dhisan yahay golihiisa wasiiradu leeyahay madaxweynihiisa buu leeyahay baarlamaankiisa buu leeyahay maamulada heer degme ilaa heer gobol ilaa heer tuulo leeyahay waxba yana marka ku sii dheeraanin looma tixgelinin waad ogeyd wixii lagu dhigay iyo wacdarihii lala maray ninka la yiraahdo Siraj Aadan kadaalika la taliyihiisii dhinaca saxaafadda Maxamed Colaad isna waad ogeyd habeen yaani maxaan u dhahay barki baan intaas suwaar laga qabtay yaani guriga ka guura gurigana dawlad baa leh ogo corona virus baa jiray xilliga waxa la yiraahdaa qofka aan iska bixin karin maxaan ku dhahay ta lacagta kirada ah lama taabanayo halkaas deganaanaya ilaa corona virus uu ka faaydo okay kasoo gudub dalilaha kale ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar marka laga hadlayo xurriyadul qawlka uu leeyahay baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida xil dhibaano ka tirsan oo xasaanad leh oo baarlamaankii deegaanka ka tirsan yaa lagu garaacay bartanka suuqa jigjiga wax ay eersadeen ama wax dambi oo ay galeen ma jirin waxay dambigoodu wuxuu noqday in ay yiraahdaan ajendaha qodob aan loogu daro oo maxay qodobkaasi in madaxweynaha aan kalsoonida kala noqono taasay dambi ku mutaysteen gabadhii maxaan ku idhaahdaayto uu adeegsaday ee raggaasi burka la dhacday ee iyadu af jigaysay xildhibaanada iyo saxaafadda iyo wax walba ay lahayd sharci baan ku soconaa iyadiina waa tii maalinkii dambe maxaan ku idhaahdaayto uu labada geed kala booday Soomaa garan een marka xildhibaankii dawladda xildhibaankii ummadda markii suuqa askari ku garaaco
حرية القول حقو جوجا حلي بانك الدنبي لو مسو يدين حلي بانك هالمره هيلا هالمره نو فوضى انشح بمرين بوليه مدحوينه شغل كمال مدحوينه ما امريكا ما فرق جرين كرا ارمها دستو ما ارمها مارتاي البرلمانك برلمانك مدحوينها ايغا دورتا كونو مركه ما يس دورانينا واي حلاليين لكن سمعنا جراني او مركي ادي سبب لو سو مغعابي اي هلكن لا كيناي واي حلاليين او غعانتي اوتاغين سمعنا جراني ان او مركه waxay ahay haddu sharci iyo nidaam ku socdo oo u tixgelinayo aragtida maartay shakhsiga iyo midda dastuurku u damaanad qaaday ee xurriyadul qawlka haddu tixgelinayo in ugu yaraan in aan loo gacan qaadin xildhibaanada oo aan suuqa lagu jijiidin oo aan saxaafadii maxan ku dhahay ta kaamerooyinkii laga qaadanin naba tv ila iyo hadda maalinka wixii ka soo bilowday ila maalinka maanta xarun dawladdu leedahay ma istaagi karo yaanyada wuxuu ka waramaa maxan ku dhahay ta dalkeena Ethiopia dalkii Ethiopia intaas waxa booyaan yahay ka soo go'day ay dad baasada jamcu marka xurriyadul qawlka maya ada badday galiyay kaadi xurriyadul qawlka xurriyadul qawlku ma aha aniga markaan hadlaayo fiiri waxa tii anaga kamid ah oo hadal adiga hadii hadalka aad u maleeyneyso inaan hada bilowno hada maana bilaabay soo agaran saddex iyo afar iyo toban sano oo mituwaatir anigu marna idaacad baan taagnaa marna TV baan taagnaa aha soo aagaran oo inta Nairobi aanan marna dhinac u dhaafin soo aagaran marka hadda maana bilaabin hadalka ilaa aan ka dhimanayna waan wadayna hebel ba meesha joogana waxba naga ma khuseeyaan inaga markii laga tago dadka Soomaaliyeed ee deegaanka jooga oo hadli kara markay hadlayaan cid u raacanaysa qofkana dawladdi ka soo horjeeda oo ehelkiisa la dhibaateynaya oo waxa soo dhaqay daqadda kama bixin xurriyadul qolka qayb ka taa uu ku fiican yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inkastoo meelaha qaar kooda ka jiraan oo degmada Shilaabo shalayto nin Mareykanka jooga yaa waxa loo xiray nin Shilaabo jooga oo maxay sameeyay barnaamijyada uu ka dhigayso YouTube kaagu ku jiraabe SSTV wuxuu sameeyay halka ka dhigay halka ka raad raac salaam garan hay marka anigu markaan aragtideeda marka cabbiro wax jiray waan ka hadalay ma aha waxan aan ka hadlahay wax aan ma aragtay anigu aan sameynayo ama ma aha wax ma aragtay hal qof oo jooga deegaanka Soomaalida oo aragtidiisa si xor ah u cabbiri kara ninki ku yahay uu jooga waa been in yar ka fada saar marka in yar oo ma aragtay fiiri in yar oo kulleelsanayaal ah oo hay'adaha mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda kulleelsan aniga kulleelsanayaal kama hadlahay shakhsiga caadi ah intuu live soo galo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar khalad kaasu sameeyay intuu isagu u yeero uu dhaho waa kuma hasantahay dhaliisha on live baan dhaliili kariin ba xaqiiqda laga hadlo moqti hadda on live Soomaali hadda soo galay baa waxay ku eeday on live mucaarada mise muhaafad warmaa guriyaha la idinku soo galaabay iyo naftirkooda isleen way sir gaabinayaan marka afrikaan xukun qabsaday waa shaqadiisa tan ma hatuuno bilow waxyaabo bogaadinana waan sheegnay waxyaabo dhaleel oo badan waad sheegtay kafad bogaadinta sheegno dhanba waxa isku fuuqay kafada saar labadii sano ee madaxweyne Mustafa joogay dhaleelaha iyo bogaadinta kafada saar midka leeyays walaahi wax badan markii la fiiriyo aad uma kala foga laakiin de qofka binaadanka wanaagiisa iyo wanaaga iyo xumaanta marka laga hadlayo mar walba xumaanta culus moodo dadalladii faraha badnaa ee aan ka iloobay waxa kamida heshiiskii mid dhalay ee oromada iyo Soomaalida ee uu ka qayb qaatay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dadaalkii adkaa ee uu galay deegaankii maartay aan farta la siiyay tu ka weyntaas oo lagu bogaadin karo madaxweyne Mustafa Maxamed ma jirto laakiin dabba uu ku sheegtay ha walla oo sheekti mooyane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadalkiisa ahaa taa ka dhul Soomaaliyeeda aan wax xilkuba bedelanayo maalinku ina laha uu ka run sheegay laakiin tabarba u diiday oo tii wuxuu noqday madaxweyne xaafadeed buu noqday soo agaran dawladda federaalka ah yaa tii isasaar taana waxa weeyaan waxay ka mid yihiin wax qabadkiisa iyo dadaalkii xoogana ee uu ku talagalay in uu dib ugu soo celiyo deegaamada sida sharci darrada aan farta loogu wareejiyay waxay ka mid noqonayaan waxyaalaha wanaagsan ee uu qabtay ee ay tahay maaragtay in looga mahadceliyo ilaa waa ku mahadsantahay inkastoo deelaa shukr cala waajib ay tahay mas'uul ummada hoggaan u haya markuu wax qabto kuma mudna mahadcelin ee waxa weeye waa shaqadiisi wixii dheeri ah markuu isagu wixii dadka wax ka siiyo yaa loo mahadcelin laakiin saaso tahay waxaan mahadsan aad baan mahadsantahay jaamacu way yahay daawadayaal barnaamijku inuu dheeraday halkaan ku joojino aanu barnaamijka waxaan ku falqeynaynay xilka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar
oo laba sano jirsaday iyo waxyaabahi inta badan bogaadinta iyo dhaleelaha ahaa ee labada sano ee uu xilka soo hayay ku gadaana shaqadiisa ayaanu si kooban uga hadalnay madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo barako wixii wanaajiyeyna uu wanaajiyey wixii ka khaldamayna waxaan rajaynaynaa inuu iska sixi doono intaan ku joojinay barnaamijka tan iyo kulan dambe fiican ilaah